assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cana wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka daljir ee telefishinka jubbaland magacaygu waa cawil cabdi cabdullaahi labaqiid qodobada barnaamijkaan kusoo qaadan doono hadduu eebuweyn ogolaado waxaa ka mid noqon doona kaalinta ay wasaaradda amniga dowlad goboleedka jubbaland ay ka qaadatay sugidda amniga doorashooyinka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga jenaraal yuusuf xuseen cusmaan dhuumaal oo ka warbixiyey amniga guud ee deganada jubbaland warbixintan ayaan ku eegi doonaa toddobaadkan barnaamijka daljir amniga xasiloonida iyo nabadkooda noolaanshiyaha ma aha wax si kadiis ay dadku ku helaan taa beddelkeeda waa qodob ay jiilba jiil ka dhexlayeen iyada oo marar badan diinta islaamka lagu sheegay magaca islaam oo micnihiisu yahay nabad dhanka kale dadka muslimiinta ah ayaa marka ugu horreysa ee ay kulmaan ama goob isaga hor yimaadaan hadalkooda ku bilaaba assalaamu calaykum oo micnaheedu yahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato si dhaqsa aynu ugu soo daadegno ujeedka saxda ah ee ay warbixinteennu daaran tahay soomaaliya ayaa iyadu muddo 30 sano ka badan geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay u heli lahayd nabad waarta oo ay muwaadiniinta ku wada noolaadaan iyadoo wakhtigii federaalka la qaatay uu maamul goboleed walba garaystay in uu si gaar ah oga shaqeeyo nabadgelyada deegaankiisa jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa muddo dheer ku fooganayd sidii bulshada reer jubbaland naftooda iyo maalkooda loogu heli lahaa ammaan iyo nabadgelyo buuxda iyadoo sidoo kale si xasiloon oo nabad ah ku dhammaatay doorashadii lagu qabtay labada deegaan ee jubbaland si gaara waxaan diiradda ku saaraynaa kaalintii ay wasaaradda amnigu ka qaadatay qabashada doorasho amnigeeda la ysku hallayn karo taas oo bannaanka keentay amniga baaxadda leh ee ka jira guud ahaan deegaanada jubbaland iyo isku duubnaanta wasaaradda iyo bulshada far keli afool ma dhaqda ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka jubbaland oo kaashanaysa shacabka reer jubbaland ayaa ka soo dhalaashay in uu shaqsi kasta goor walba iyo goob kasta uu ku sugan yahay uu si nabad ah danihiisa u soo fashado isagoo wax baqdin ah aan ka qabin naftiisa iyo hantidiisa intaba jubbaland oo laba degmo ku qabatay doorashada ay wasaaradda amnigu si fog uga shaqaysay amniga goobaha doorashada ha yeeshee aan ku hormaray ceelwaaq oo ahayd meesha gobolka gado loo asteeyey in lagu qabto 16 kursi oo gobolka wufuud badan oo gaadhay ceelwaaq ayuu ku soo dhaweeyey wasiirka amniga isagoo si wanaagsan uga shaqeeyey amniga waxaana uu halkaas kula hadlay warbaahinta taliyaha saldhigga iyo bahda amniga boliiska iyo ciidanka kale ee daraawiishta ee xoojinayo ciidanka boliiska ee saldhigga degmada ceelwaaq dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan rabaa inaan 3 qodob idin idhaahdo qodobka koowaad boliisku waa aas-aaska cadaaladda waa aas-aaska amniga waa aas-aaska bulshada waa saaxiibka dadweynaha barnaamijkaas horta inaad ku dadaashaan qodobka labaad taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa si gaara weliba uga codsanayaa saldhiggan oo booliiska oo intii ay degmada ay qaban kartay ay qabatay waxa ka dhiman in loo dhammaasho tiro in la habeeyo in sistamkiisi iyo nidaamkiisa la hagaajiyo annagana ka dowlad goboleed ahaan wixii aan awoodno si deg dega ayaan uga howlgelaynaa qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo qodobka 3aad oo aan rabo waxa weeyo wax walba waxaa asal ka ah wada shaqaynta dadweynaha iyo amniga dadweynaha dadka maxaan ku idhaahdaay noloshooda o dhan ay ku soo urursatay inay isqarxiyaan ama ay wax qarxiyaan oy dadka nabad u diidaan oy nolol u diidaan waxa weeyo waxaa looga maxaan ku idhaahdaa adkaan karaa iskaashi iyo xiriirka dadweynaha aada la yeelantaan iyo ciidanka iskaashigiisa ayaa looga adkaan karaa marka waa dadaasheen waan ognahay inay dad badan maxaan ku idhaahdaayey ay ku dhibaatoobeen halkan waxaan u jeednaa hoolki weynaa oo loogu talagalay in dadka wax lagu baro sibinaarada lagu qabto inay qarxiyeen iyadana waa la dayac tiri doonaa marka meesha xataa calanka loogu talagalay jamhuuriyadda iyo kii jubbaland in lagu xiray weli inay samaysneen waa arki doonaa waa arkahayaa
وحاصر المركب وحان ربنا وحيان كقمان كرهنان كقمانيا وإذن السلامية خير باريدين رجينينا وزير كوزارد أمنك جبلان جنرال يوسف حسين عثمان رومال وشخص قهو قامين أي وزارد أمنك جبلان أيا إساقو أحمد قبرد فوق أولى أرماها أمانكا إساقونا مرحلة ذاك للدوان يجيقو ينكل النوع عبا وقصو شقيي ميالب بضان أو دالكا كاميدا وحكا بضان أفرطان يسديد سنة أيونا كشقيني أرماها أمنك دالكا وزير أمال أو هاتليه يوري عيدان كحوق دالكا صوماليا قيبتا أفرطان يسدحاد أيا سي شخصي أه وقصو دبر أذيقي وأذيقي دبلشادة صوماليا تحليا ذاك وحونا انتي وجوغي وزارة كشقي أمنك سقال يتبان كيمي مدحوينها دولد قبلاتك جبلان مدانا أحمد محمد إسلام أيا أمك عابي وزيرك أمنك جبلان وحانا وقاضيها والقلوك قار أه أو أمانك قود لغو حقي جينيو سقونا مدسانة كير كوغولي استيتا يينتا يتا وبرسينتا إذا مدى كالدوان إيه دولد قبلاتك جبلان تاس أو سهشي إن دورشو ينكا كدعي جبلان أي أمني كل ماضان وكان وزيرك أمنك جبلان وكور بحيي قد أهان أمنك ديغانة جبلان يكال انتي أي وزارده كقاتي سوغيدة أمنك دورشوينك جبلان مركو غوري إلهي سبحانه وتعالى أياكم هاتسان شغوينك دورشوينك دولت قولاتك أو سواناكسان أو أبنية إلهي نوغو لمهي دولت قولاتك جبلان وحتى اللي كنتون إيو كو كرسي oo laba deegaan doorasho ah minna ay ahayd magaalada madaxda ku meel gaarka magaalada Kismaayo iyo deegaan doorashada labaad oo loo wareejiyay degmada Ceelwa kadib markii magaalada madaxda gobolka Gedo la gali waayay maxaan ku raadaa amni darro iyo maxaan ku raadaa dad aan wacdiga hadda la soconin muxuu ahaay ay xireen yiraahdeen maxaan ku dhahdaa Jubbaland baan nahay haddana Jubbaland dooma imaan karto ayaa gudiga doorashooyinka heer qaran ay u wareejiyeen degmada Ceelwa ra'iisul wasaaraha uu ku raacay ilaahay baa ku mahadsan abnigaas si wanaagsan ayuu noogu dhamaaday waxaan guud ahaan u mahadcelinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ama difaacyada koraha noqdeeno ama difaaca gudaha ha noqdeeno barnaamijkaas runtii oo sidii la rabay looga shaqeeyay aan isleeyahay way ku mahadsan yihiin waajibaadkaas ay guteen runtii haddii aan difaacyada ama kuwa kore ama kuwa gudaha aysan ciidamadu dadaalin laguma guuleysteen runtii in lagu qabto doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo runtii si aad u macaan oo aad u wanaagsan anoo uga mahadcelinayo booliska dowlad goboleedka Jubbaland ama ha noqdeena booliska qaybaha iyo saldhigyada ama ha noqdeena booliska daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo mar walba fashiliyo isku dayga ay isku dayaan nabadiidka inay dadka dhibaato u geystaan baan arintaas waan u mahadcelinayaa markaan u soo gudbo degmada Ceelwa runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada sharciga ah oo Jubbaland iyo taliyaasha ciidamada hadday noqon lahaayeen kuwa daraawiishta iyo kuwa booliska labadaba iyo kuwa kale nabad ilaalinta midowga Afrika oo joogo oo ayagana runtii si fiican nola shaqeeyay oo aan halkan uga mahadcelinayo qaabka ay abnigooda u guteen iyo qaabka annaga oo bad qabno aan waajibkanagana u gudanay ugana soo noqonay qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo qodobka saddexaad runtii doorashada waxa weeyo waxaa xaq u leh dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya waa federaal meel federaal ka ah oo dowlad goboleedka aysan doorashadaas xaq u lahayn oo aysan ku qaban karin haddii la yiraahdo
gudiga doorashooyinka noo soo dira maxaan ku jiraahay adinkuna ma iman kartaan maxaan ku jiraahay madaxweynaha ma iman karo madaxweynaha ku xigeenka ma iman karo golaha wasiirada ma iman karo haddana baarlamaan baan rabnaa haddana doorashaan rabnaa aniga arrintaasi la soo qabadsiinayo ma aqaan soomaaliya waa federaal waa dowlad goboleedka xaq u leh inay doorashadu qabato inuu madaxweynuhu soo daahfuro doorashada ceel waa waxaa wareejiyey guddiga doorashooyinka heer qaran waxaa ku raacay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo u xilsaaran doorashooyinka waxaa soo daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka ma garan kara marka cid kale oo xaq u leh oo xildhibaano sheegan karto qaabka ay ku soo baxayaan anigu ma garan karo waxaan u arkaa muxuu ahaaye qaab iska ciyaalo suuqnimo ah waxayna la mid tahay gobolka laga wareejiyey dowlad goboleedkii oo dadka aan xasaanada lahayn ay maamulayaan bay la mid tahay taas waxaa weeye qaab jabhadeed dad u dhaqmahayo waxaan leeyahay xishooda ka xishooda ummadda ka xishooda dadka aad ka dhalateen ka xishooda dadka soomaaliyeed ka xishooda qarannimada waxaan kaloo rabaa halkaan fariin inaan uga diro ciidamada dowladda federaalka oo abniga ka shaqaynayo war sharci ma aha sharcigu waa wax ay ilaaliyaan booliiska iyo abniga dowladda waxay ilaaliyaan wey ayagaa mas-uul ka aha in laga wareejiyo ayagaa dowlad goboleedka diiday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya walaalkeen maxamed cabdullaahi farmaajo dadka ku wareegsan oo aan wax garadka ahayn oo gobolkii dowlad goboleedka ka tirsanaa gacanta ka bixiyey oo kaabayaasha dhaqaalaha burburiyey oo maamulka burburiyey oo adeegsaday ciidamo kale oo shisheeye ah oo ilaa hadda uu istijaah la-yahay arrintaas aad baan uga xunnahay waxaan leenahay ka tanaasula iska dhaafa annagu qofna caayi mayno sidoodoo kale dadka ma aflagaadaynayno muxuu ahaayey bini aadamku waxa weeye qofku dhaliil wuu sheegaa laakiin dadka in la caayo oo la aflagaadeeyo sax ma aha waxaan leeyahay war adinkuna saas xildhibaano ku noqon maysaan ma ku noqonaysaan mana ku noqon doontaan dadkiina ka mid noqda ciidamada abniga oo kolba hoteel geynayo kolba meel u kaxaynayo ordahayo oo maxaan ku yidhaahdaayey sidii muxuu ahaayey qoladii cayayaanka baraha bulshada war soo ordooy war imaadooyda ku hayo taasna waxa weeye sharci ma aha war abnigu wuxuu dan u yahay qaranka soomaaliyeed war abnigu wuxuu dan u yahay doorashooyinka war abnigu wuxuu dan u yahay muxuu ahaayey kala dambaynta iyo nidaamka iyo dowladnimada war qofka amniga ka shaqeeyo markuu ciyaalo qaab ciyaalo suuqnimo u dhaqmo amniga gacantu ka baxaya waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalkeen maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday baan rabaa halkan fariin yar inaan uga diro maxamed cabdullaahi farmaajow soomaaliyo hankii iyo qaabka ay kuu dooratay iyo quruxdu waad ogeyd qof aad qasabtay ma jiro qof aad qori ku qabatay ma jiro qof maxaan ku idhaahdaayey muxuu ahaayey dhaqaale gaar aad siisay ma jiro dadka soomaaliyeed ayaa ku doortay ayagaa kaala soo baxay intii musharaxiinteeda dhowr iyo labaatankii musharax ayagaa kaala soo dhex baxay ayagaad madaxweyne u noqotay maantay taariikh xumaha ka tegin taariikh xumaha ka tegin kuwa aan isku haybka nahay oo kugu wareegsan oo waxa xil kale kuu sheegahayo oo beenta kuu sheegahayo taariikh xumo in ay kaaga tagaan ayay rabaan annagana taariikh xumaha nooga tegin dadka soomaaliyeedna taariikh xumaha ha ugu abaalgudin adiguna taariikh xumaha dhaxlin kuwa kuwa wareegsanna waxa weeyo muxuu ahaayey waxa ay kuu sheegayaan waa wax baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed wax baalmarsan weeye aada iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan isleeyahay qof kaste oo soomaali ah
وحد ديقه وناق قف كستو الصوماليا وحد ديقه شرعي عينو إلاليه قف كستو الصوماليا أو حل دونه هيو ما هينو صحن كدونه قف كستو الصوماليا أو كسو جيدو أما قبل أما الدولة قبلات وحا واجب كوه إن ودب وجلعه وحي لصوم مري شليتو إيا وحي نقود دعي إيا ما أنت ماشي عن مرين هذه يا أدبادو ما هاتسنتين باهد ورباهنتا وايدين ما هادعلين إياه قوليستا إنت أسكد بيوصو هذا القاضي دور سنوكور سيدي وها أمنك جبلان إيا ما أنت سيدي ويهي إساقنا الشعب كي جبلان وقم هاتعليي سيدي أي أولا شقيان وحونا كبوريي إنا يسيلا بجباران وضا شقيين تأي لليهين لامها أمانك حرين تأي سوغيد أمنكو وابلو غشقادة وزارة أمنكا أي شيء وحا إنت أصدير إنا وزارة مدك شقيينيسي سيدي لوهي للها عيدا طيو إيا قلب أهان أوليسا ولوغو هالين كرو أمنكا قودي جبلان وزيركا أي شيء إنا إنبادان قرمدا مذوبة إياهي أدها قابلسا أرماها أمنكا هرديغان قرشيال لحريرا سيدي لو دردر قرين لها أمنكا قودي جبلان يو إنكا إيا هيا أدى لدقالنكا قرحيادا وأقام هاد علينه إنا تبابركي أي سيين قريب كم إذا قريب تافرتني سدحات حوق دلك الصوماليات ولبره هي مدو قاب كل ولد قال لما قرح يلا ونقوم ما هاد علينا هنا لب هي هاي أم الصوم يدولة الصوماليات أما هير فدرال هالنقطة أما هير دولة قبلت هالنقطة سنة كان لبده كون يلا بعتنك إنان لاني مادنا قرشو عصوب أو أن كسي فايرين أرقاق حسادة كلاد دقالما إنو كحورين إنو ميلاها إيهايستان سيدد كينو عافمات كودة يوح برشدو دا يقنعسو كودة ووها قاقو حلو بهاي برنامج كاس إنان اسكا كاشنو سيد توس أنا آن ولاني مادنا محانكورا قرشو دادك وحتاري كرو دولد نمدنا وحتاري كرو محانكو إلا هداي لوغانا كافتومي كرو محانكو إلا هداي إن مروالبا أي اسكود ديان أرقاق حسادو إن أي دباتر نوغيستان مركتاس إن قرشالة نمادنو اسكاشي أح أو آن اسكاسي فاينو دالكي نكو حرايسانو غعانا أي نسيان عيدا مادا كالي أولا لهينو أمي الصوم إنغونا أن ذلك لنا ما نحوق دلك الصوماليات هي دولة قبلية إنتبه رنتي حوق دلك الصوماليات وأستانت قرنك الصوماليات أستانت قرنك الصومالياتنا وحلو بهي هي وحمان تجرو إن إنت كبرى رجنو أنو إسكحرينو ولشان جيده هوستو يقرا على يكجرو أو بابا أي محانكو إلا هذا إنا نكسف فينو ودن كنغا آدياد بادو مهد سنتهين وحان مر لباد إذن كو مهد علين إيا شركان كسو غيب قل كيسا وحان مر كلا إنكا مهد علين إيا لغيسي وناكسن وحان مر كلا إنكا مهد علين إيا هاي أدى نوغود ديغد مانتي وحيالها قرح اللغولة دقالمو نونا تبابرتي للي يرو حوق دلك سوماليات ون فلهايو إنه يوحبذن كسو كرلين دونان حيوك دالك سوماليات وما هاتسنتي ودهان وانك انت هدهو ذي البرامج كدلجر وكسو قادن ني وربيحنتي على قلت لك قال لي انت دبات كان البرامج كبحضو تاس وقل لقو وهايد سي قيود أمنك قود دور شوينك جبلان يا أمنك جبلان انت اندبو كل مدونة برامج كدلجر فدبات كدن بيحلقان وكلاه وحينك قلت لك يا سداسي نبت قليو ايو لبا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.